السلام عليكم سيديتين دليرا ما انتو حربا انا ندين سوكوبا فيلم لغو مقعابا زومبي لان بلوغا فيلمكا وحنكو اركينا ايدي لابا بلوت كسو وريغتي مركي حنون كودعا حيوان ندو يسو بدلي عذر زومبي كاسو نكو فافي قود اهان دالك مريكنكا iyadoo caabuq loo maleynayo in uu ku sii faafi doono adduunka intiisa kale wuxuuna kala badh dadkii ku noolaa Mareykanka u beddelay zombie kuwa ka badbaaday faafitaanka caabuquna waxay niyadda ku haysteen inay jiraan dad kale oo sidooda oo kale ka badbaaday caabuqa ninkan waxaa lagu magacaabaa Columbus waana mid ka mid ah dadka ka badbaaday faafitaanka caabuqa waqti xaadirkana wuxuu ka yimid college-kiisii kadib markii ardaydii ay isu wada beddeleen kuwa wada zombie ah wuxuuna ku guda jiraa safar dheer kaasoona ku aadan Columbus, Ohio si uu soo eego in waalidkiis ay ka badbaadeen caabuqa oo ay nool yihiin iyo in kale intii uu ku guda jiray safarkiisa waxaa gabaabsi ka noqday shidaalka baabuurkiisa taasoona ku qasabtay in uu ka dega baabuurka si uu ugu soo shubto shidaal laakiin si lama filaan ah waxaa ugu soo baxay qaar ka mid ah zombiyada taasoona ku qasabtay in isla markii uu nafsadiisa kala soo baxsado goobta intuu soo furan baabuurkana waxaa dhulka kaga dhacay furihii baabuurka isla markiibana waxaa soo gaadhay zombiyada Columbusna wuxuu la warwareegay zombiyada ugu dambayntiina wuxuu ogaaday in baabuurkiisu uusan marnaba u baahnayn wax fure ah kaasoona horeyba u sii furnaa Columbusna wuxuu hore uga soo dhaqaajiyay goobta intii uu waddada ku soo dhex jiray Columbus waxaa baabuurka kuraastiisa dambe kaga soo baxay zombie taasoo ka lumisay kontaroolkii baabuurka ilaa ugu dambayntii uu galay shil baabuur laakiin shilka kadib Columbus wuxuu moodayay in uu dhintay zombigo laakiin daqiiqad yar kadib waxaa soo laabtay zombiga ilaa Columbus uu ka toogtay zombigii maalintii xigtay Columbus wuxuu dhex lugeynayay waddooyinka magaalada si uu u helo cid caawisa magaaladuna waxay noqotay mid khariban baabuurtana waxaa lagaga wada tegay bartanka waddooyinka magaalada intii Columbus uu ku guda jiray safarkiisa wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Woody kaasoona ka mid a dadka waare ee ka badbaaday caabuqa markii Columbus uu ogaaday in ninkani uusan ahayn zombi waxay isku afkarteen inay aadaan goob ay kaga badbaadi karaan zombiyada waxayna hore u soo kaxisteen baabuurka Woody laakiin Columbus wuxuu Woody uga sheekeynayay taariikhdiisa iyo sidii uu ula kulmay arrinta caabuqa habeen habeenada ka mid ah Columbus wuxuu joogay qolkiisa wuxuuna ahaa mid ciyaaraya ciyaaraha gameska wax yar un kadib waxaa lagu soo garaacay albaabka qolkiisa waxayna la ahayd arrin lama filaan ah maadaama albaabka loo garaacayay si xoog ah markii uu furay kadib waxaa soo gashay saaxiibtiisa oo ordaysa Columbusna wuxuu u qaadan waayay waxa ku dhacay laakiin saaxiibtiis waxay uga mahad celisay badbaadinta uu badbaadiyay nolosheeda markii guriga gudihiisa ay soo wada galeen Columbus iyo saaxiibtiis Columbus wuxuu u keenay cabitaan si uu uga xaal wareysto waxa ka dhacay magaalada laakiin saaxiibtiis waxay ahayd mid aad u cabsanaysa waxayna Columbus u sheegtay in magaalada uu ka dilaacay caabuq safmareen ah kaasoona sababay in dhammaan dadka ay iswada beddelaan iyaguna isku beddelaya zombie markii la gaadhay habeenimadii Columbus wuxuu la kulmay saaxiibtiis oo isku beddeshay zombie Columbusna waxay la noqotay lama filaan maadaama uusan marnaba ka filaynin inay noqon doonto zombie Columbusna wuxuu isku dayay in mar un uu ka badbaado zombiga si aysan isagana u qaadsiinin caabuqa uusanna uga mid noqon zombiyada ugu dambayntii Columbus wuxuu dilay zombigii wuxuuna ogaaday in haddii uu ku sii jiro qolkiisa ay ugu imaan doonaan zombiyadu waxaana aragnaa Columbus oo sheekadiisa u dhammeeyay Woody wuxuuna u sheegay in maalintaas wixii ka dambeeyey uu ku jiray safar joogto ah intii Columbus iyo Woody ay ku jireen safarkooda waxay waddada dhexdeeda kula kulmeen zombie cunaya qof bani aadam ah Woodyna wuxuu daaqadda baabuurka ku dhuftay zombiga waxayna hore u soo wateen safarkooda waxayna yimaadeen goob supermarket ah si ay hore ugu sii qaataan cunto iyo cabitaan nooc kasta ay u baahan karaan waxayna soo galeen supermarket aysan jirin hal qof oo jooga laakiin Woody wuxuu ogaa in aan marnaba laga waayin goobta zombie si uu u hubiyana wuxuu garaacay muusig maadaama zombiyadu ay soo egtaan goobtii ay ka baxaysa jabaqdu si lama filaana waxaa u soo baxay zombigii ugu horreeyay Columbus iyo Woodyna waxay u dileen si action leh laakiin goobta waxay kula kulmeen gabadh lagu magacaabo Emma taasoo iyaduna ka mid a dadka ka badbaaday caabuqa zombiga waxayna Woody u sheegtay in iyadii walaasheed ba ay ka badbaadeen caabuqa laakiin walaasheed uu soo gaadhay dhaawac markii ay soo raaceen kadib waxay u yimaadeen walaasheed ka yar taasoona lagu magacaabo Little
ayna ka muuqatay murugo aad u weyn. Columbusna wuxuu u sheegay tiimka in qofkii uu ku dhaco caabuqo uusan marnaba ka soo kaban karin caabuqaas, wuxuuna u sheegay dhammaan tiimka in la dilo gabadha yar si aysan iyagana dhibaato ugu soo gaarsiinin. Eemana way ka xumayd in la dilo walaasheed ka yar, waxayna Woody ka codsatay in iyadu gacanteeda ay ku disho walaasheed. Islamarkii Eema ay qoriga ka qaaday Woody, waxay islamarkiiba ku soo aadisay dhinaciisa, taasoona muujinaysa in Eema iyo walaasheed ka yarba ay soo dhigteen qorshe, kaasayna ku dhacayeen Columbus iyo Woody si ay uga qaataan baabuurkooda iyo dhammaan sahaydooda oo dhan. Eemana waxay u sheegtay Woody inaysan hal tallaabo hore ugu soo qaadin. Taas beddelkeed, Columbus iyo Woody waqti xaadirkan ma awoodaan inay hubla'aan ku safraan, waxayna soo galeen magaalada gudaheeda si ay u raadsadaan baabuur ay ku safraan iyo hub ay isaga difaacaan soombiyada. Inkastoo magaaladu ahayd mid aad u burbursan, haddana waxay nasiib ku heleen baabuur casriya, kaasayna gudihiisa ka sii dhexeeleen hub tiro badan. Markana Woody iyo Columbus uma baahna inay raadsadaan wax hub ah oo isaga difaacaan soombiyiga, isla markiibana waxay ka soo dhaqaajeen goobta. Laakiin Eema iyo walaasheed waxaa waddada bartankeeda kaga halaabay baabuurkii, aqoonna umaysan lahayn inay hagaajistaan baabuurka. Woody iyo Columbusna waxay si lama filaana ula kulmeen baabuurkoodii, kaasuna yaala waddada bartankeeda. Markii ay u yimaadeen kadib, Woody wuxuu ogaaday in baabuurka aysan ku dhex jirin Eema iyo walaasheedba, taasoona muujinaysa inay hore u sii wateen safarkooda. Woodyna wuxuu ku soo laabtay baabuurka isla markii uu soo galay kadib, waxaa qori ku qabatay Eema walaasheed ka yar, halka Eemana ay ka soo baxday waddada dhinaceeda. Laakiin inta ay ku soo guda jireen safarkooda, Eema waxay Woody iyo Columbusba uga sheekeynaysay wax ku saabsan nolosheeda iyo tuuganimadeedii, maadaama iyadii walaasheedba ay ku caanbaxeen tuuganimada iyo in mar kasta ay dhacaan goob kasta ay maskaxdooda u sheegto. Laakiin Woody wuxuu rabay in Eema iyo walaasheedba uu ka aargoosto maadaama ay hore ugu goysteen dhaawac aad weyn. Columbusna wuxuu u sheegay dhammaan tiimka in tani aysan waxba soo kordhin doonin, balse taas beddelkeed ay isaga kaashadaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen soombiyada, maadaama magaalada oo dhammi ay noqotay mid khariban, dhinac walbana ay ka joogaan soombiyadu. Dhammaantoodna waxay ku qanceen fikradda Columbus, waxayna hore u sii gudagaleen safarkooda si ay u helaan goob ay ku badbaadi karaan. Habeenimadii waxay yimaadeen mid ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada, kuwaasoon ah kuwa lagu madadaaliya dadka. Markii ay gudaha u soo galeen kadib, Woody wuxuu ogaa in goobtan aan marnaba laga waayin soombi, wuxuuna hore ka bilaabay jabaqdiisii. Isla markiibuna waxaa soo baxay hal xabo oo soombi ah, waxaana dilay Woody weliba si action leh. Haddana waxaa soo baxday xabad kale, sidaas ayayna ku dileen dhowrkii xabe ee soombiyada ahaa ee joogay goobta. Laakiin isla wax yar kadib, dhammaan tiimku waxay burburiyeen goobtii oo dhan, iyagoona ka dhiganaya ciyaar. Maalintii xigtay, dhammaan tiimku waxay yimaadeen magaalada California, taasoo iyaduna u muuqata mid uu baabiyey caabuqo. Tiimkuna waxay yimaadeen qasir weyn, kaasoo u muuqda kuwa taajiriinta, laakiin cidina aysan dhex joogin. Markii ay gudaha u soo galeen kadib, waxay baadhitaan ku sameynayeen dhammaan qasriga iyo weliba qaabka uu u samaysan yahay. Laakiin Woody wuxuu si lama filaana ula kulmay nin lagu magacaabo Bill, kaasoo isaguna ka mid a dadka waaray, balse inta badan isku ekeysiiya qaabka soombeega. Laakiin markii Eema ay dabada kaga dhufatay bir, wuxuu u cabaaday sidii qof caadi ah, taasoona u soo baxday in waxani uusan ahayn soombi balse uu yahay qof caadi ah, iskuna ekeysiiyey soombiga. Woodyna wuxuu Bill weydiiyey sababta ku kaliftay in uu isku soo ekeysiiyey qaabka soombiga oo kale. Billna wuxuu u sheegay Woody in waddo kale u bannaan uusan haysanin, saas darteedna uu inta badan ugu labista qaabka soombiyada oo kale. Woody iyo Billna waxay intaas kadib iska waraysteen xaaladahooda guud, waxayna waqti ku wada qaadanayeen qasriga gudihiisa. Isla markaasuna waxay ku soo heshiiyeen inay cabsi geliyaan Columbus iyo Eema walaasheed ka yar. Laakiin isla markii uu Bill soo galay goobta, Columbus wuxuu ka horgeeyey xabad, waxyaabaha qaar laguma kaftama ayaan maqli jirnay. Columbusna wuxuu dhammaan tiimka ka raali geliyey in Bill uusan u malaynayn qof caadi ah, balse uu u malaynayay inuu yahay soombi, taasoona sababtay in uu ka horgeeyey xabadda. Wax yar kadibna waxaa dhintay Bill. Maalintii xigtay, dhammaan tiimku waxay aas qaran u sameynayeen Bill, waxayna kor u rideen xabado. Habeenimadiina, dhammaan tiimku waxay wada joogeen hal meel, mid walba oo iyaga ka mid ahna wuxuu ka sheekeynayay waxyaalo ku saabsan noloshiisa. Maalintii xigtay, Woody iyo Columbus waxay la kulmeen Eema iyo walaasheed ka yar oo mar kale dhacay baabuurkoodii kana baxsaday goobta. Columbusna wuxuu u sheegay Woody in gabadhani aysan maskax ahaanba wanaagsanayn. Eema iyo walaasheed markii ay soo kaxisteen baabuurka kadib, waxay aad uga soo fogaadeen magaalada,
intii ay wadada ku sii dhex jireenna waxa u dhacay gobolka waxayna noqotay habeen. Woodin wuxuu aada saarayay Columbus in isagu hore uga qabtay in uu dilo ama iska reebo Emma iyo walaasheedba. Emma iyo walaasheedna waxay yimaadeen mid ka mid ah goobaha madadaalada, isla markiiba waxay bilaabeen in jawi ay ku qaataan goobta ayna ku ciyaaraan alaabaha kala duwan ee yaala. Laakiin si lama filaan ah waxay u arkeen zombie tiro badan, kaasoona ku soo ordayay goobta ay joogaan. Sababtuna waa jabaqda ay samaynayaan qalabka madadaaladu. Emma iyo walaasheedna waxay isku dayeen inay ka baxsadaan goobta, laakiin maysan haysanin waddo kale oo u bannaan, halka zombiyaduna ay si xawliya u soo bursanayeen. Waxayna ka soo dhex galeen baabuurkii ay wateen, laakiin zombiyadu waxay ku dhawaayeen in gudaha ay u soo galaan isla baabuurka dhexdiisa. Laakiin waxay ku qasbanaadeen inay ka boodaan baabuurka intaysan zombiyadu u soo gelin gudaha baabuurka. Markii ay ka boodeen kadib, baabuurku wuxuu ku dhex dhacay biyaha badda, waxaana aad ugu soo farbadanayay zombiyada. Eemana waxaa ka dhammaaday xabadihii, manaysan haysanin waddo kale oo aan ka ahayn in cagahooda ay kaga baxsadaan zombiyada. Waxayna soo kareen mid ka mid ah qalabka madadaalada, kaasoona kor u qaada dadka. Zombiyaduna waxay dhulka ugu soo buuxsamayeen si xawli ah. Goobtana waxaa yimid Woody iyo Columbus, kuwaasuna watay hub tiro badan iyo baabuur kale oo casri ah. Woodin wuxuu dhankiisa ugu soo jeediyey dhammaan zombiyada si uu ugu laayo hubkii tirada badnaa ee uu watay, halka Columbusna ay ka bursanayeen zombiyo kale. Dagaal badan oo dhacay kadib, ugu dambeyntii Columbus wuxuu badbaadiyey Emma iyo walaasheed, wuxuuna ka soo dejiyey goobta ay ku xannimaayeen. Isla markaasun Emma waxay u mahad celisay Columbus maadaama uu badbaadiyey nolosheeda. Woodina wuxuu isla markiiba baadi doontay raashinkii uu cuni lahaa, maadaama baabuurkooda ay wax walba u saarnaayeen uu ku dhacay badda, ayna sabab u ahaayeen Emma iyo walaasheed ka yar. Filimkuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa Emma iyo walaasheed oo haddana mar kale baabuurkii ka xaday Woody iyo Columbus. Wax yar kadibna dhammaantood waxay soo wada raaceen baabuurka, iyagoona raadsanaya goob ay ku badbaadaan. Haddii aad soo gaadhay halkan, waxaan kaaga mahad celinayaa dhegaysigaaga iyo daawashadaada wacan. Haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Hana iloobin inaad like noo tiraado muuqaalka, lana wadaagtid asxaabtaada.